شر گدون که کلان کمانتو حاوها کسیمه گدون که گلها قلکسره نگودمی که حجن که کوباد برلمان که قلکسره بشر بقاری کارم که سنتر ده سو حاضر تن وحی هاین صدنی تدب سنتر اجندا کلان کمانت سنتر ده یوارین سن ین ایها اقرنت سد حد ای وح کبدال کیب که قندراسی دقرن که ای اقرنت لباد هندس شرعیت که عنشورها ی فردوین که وحنا برلمان که هریمید وزیر که وزارت مالیت حکومت فدرال کسومالیا ی حمنا کل لسعودی intaas kadib waxa lagu dagalay kulanka iyadoona senatoradu ay dhageysteen aqrinta saddexaad ee wax ka bedelka iibka qandaraasada qaranka waxana baarlamaanka ka hore aqliyay senator dhuxulow oo ka mid ah mudaniyasha golaha aqalka sare qodobka afraad ee ka hadlaya dabaqada sharcigan isaga oo sheegay in sharcigan lagu tilmaamay in uu khuseeyo dhammaan qandaraasada iibka ee ay bixiyaan hay'adaha xukuumadda federaalka wuxuuna xusay in guddiga khayraadka uu gacanta ku hayo sharciga batroolka wuxuuna tilmaamay in ay sharciga batroolka uu leeyahay habraac gaar ah qaab gacanta gahaye sharcigan sanatarada ku ansixiyeen waxana natiijada ku dhawaaqay shir gudoonka kulanka maanta sanatarada guddiga xubnaha ayaa joogtay golaha 31 oo aniga ku jiro 30 kalena way u codeeyeen sharcigiina sidaas ay ku ansixiyeen سنتر دقة وكمل ذه مدن يعيش وقلها أقل كسرة أن كذا وحي هلك سكا قرسي أقرن تلباد هندسة شرعية كعن شورها هي فردوين ك هندسة شرعية كعن شورها فردوين ك آخر يتمان كي إلاشن يتمان كي نوفمبر لو كوني سجال يتمان جد جوه مجال هذا جرو وكل وضع تشي أكل أي شيء حبنا مثل يد دولة ده حبنا هكا الدولة ده فدر على كصوماليا كان السعودية وسعر ده مالية ده حفيز كان تدور ك إيو جدية ده برلمان ك أي قصصه kulankan ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda ee dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka qaar ka mid ah sanatarada waxay su'aal ka weydiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya maxaa hortaaga inuu beelo noo sheego sababta ilaa hadda loo sameyn laayay waa mid waxa weeye hay'ad madax banaan oo maareynaysa dakhliga soo gala wasaaradda maaliyadda waxa moodaa horta wax incentive ay inuu sin jirin waxa kana ay yihiin wax fixed ah oo aad moodo in ay policy aad ka jirin taas horta waxaan ku talin lahaa in qodobada 18 iyo 27 iyo 40 kaba dib loo habeeyo oo lagu daro in tariffiska qiimeynta oo canshuuraha in loo naxoorto ganacsatada Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaab celiyay su'aalihii la weydiiyay ku aadanaa dhanka canshuuraha baayac mushtariga ganacsatada waddanka joogta ma had weyn baa u celinayaa dakhliga baa kordhay dakhliga ayaga keenay Soomaa dakhliga kordhay ishe garaaf ku saraw kacay ayaga keenayo every day yaa u sameeyay muxuu ahaa sanad yelaha aad baan u dareensanahay waan dareensanahay iyagoo waxa soo dhan dhibaato ay haysto oo la isku wada deeyay dhibaatada la saaroon saari kari laanay dhibaatayna wada haysatay weeyaa gidigeen inay security wadankan helo ya waa dhibaato gidigeen inay wada haysatay weeyaa talaabada qaad israaba soo lacag ma baahan dhagax qaad daa tiraa soo arkay askar badan ay qorto soo ma hadii kala soo dhan kala qarxin ma hayo hadii kala soo dhan dhiman ma hayaan wax inoo yaala weeyaan oo ay tahay inaan ka wada tashano ka wada hadalo dhagaxa hadaan qaadno dawladda iyo dad isku mid baan haystaa dadun baa wadan ay gidigeen isku Soomaaliya sanatarada baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa hor yaala inay sidoo kale meel mariyaan sharciyo kale oo ka soo gudbay golaha shacabka Fadumo Cabdiqaadir Xasan warbaahinta Shabeelle xarunta baarlamaanka golaha aqalka sare magaalada Muqdisho